duullaanka yukrein waa mid kale oo ka mida dhacdooyinkii laga anfariiray ee dhacay sanadkii tegay ee labada kun iyo labyo labaatanka dhacdadani ayaa noqotay mid guud ahaan cere adeg saamayn toos ah iyo mid dadmanba ku yeelatay bilowga sannadka ee bishii februari ayuu qarxay duullaan muddo laga cabsi qabay kaasoo ciidamada ruushku ay gudaha ugu galeen ciidda yukrein iyaga oo garab ka helaaya kooxaha goonigoosadka ah ee bariga dalkaasi yukrein ka hor intii aanu bilaamin duulaanku waxaa jiray warar badan oo shacabka iyo dowladda yukrein-ba ay ka qabeen in ruushku uu weerar ku eekayn doono iyagooo istusay inaanay u babacdhigi karin balse waxaa mar walba soo gaadhayay farriimo ay reergalbeedku ugu laab qaboojinayeen iyo hanjabaado ay xukuumadda moskow ugu sheegayaan inaanay ka aamusi doonin haddii dagaalku uu bilaabmo iyagooo si cad u sheegayay in kiif ay xor u tahay aayakatashigeeda taasioo ay uga jeedeen inay u madax bannaan tahay go-aanka sababta u ahaa isku dhaca yukrein ee ay ku damacsanayd inay kaga mid noqoto isbahaysiga nato dadka ku nool dalka labaad ee ugu weyn yurub ayaa ku baraarugay dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyada iyadoo Ia ciidamada dhulka ee ruushka oo kaashanaya kuwa cirka ee isla dalkaasina ay kasoo duuleen afar jiho oo kale ah waqooyi waqooyi bari bariga iyo koonfurtada wadanka yukrein halka madaafiicda iyo gantaalaha lala beegsaday goobo badan judhiiba waxaa barkumataal noqotay laabgaraacashadii galbeedka oo maraykanka uu hor kacaayo kuwaasoo ku gooddiiyey inay toos u weerari doonaan moskow haddii ay tallaabo colaadeed qaaddo wixii xilligaasii ka dambeeyey waxay arrintooda isku beddeshay inay ku baaqaan sidii reerkiif ay iskaga difaaci lahaayeen iyo weliba in sida uga dhaqsaha badan <simitation> ay dib ugu laabtaan colaadda cidda soo duushay waxay ku soo afgaboodsadeen inaanay suurtagal ahayn in tallaabo ciidan laga qaado gulufkaas taasi oo ay ku sheegeen wax xaaladda uga sii dari karaa iyo in furrimaha dagaalku ay badanayaan balse waxa ay mar kale u sheegeen yukrein inay diyaar ula yihiin xal siyaasiya iyo taageero laxaadle madaxweyne falada mir salaniski oo haya talada xukuumadda kief ayaa ay xilligaasi ballan qaaday in yukrein ay la dagaalami doonto ciidamada ruushka waxaanu ugu baaqay dadka reer yukrein inay hubka qaataan bishii ugu horreysay ee dagaalka ciidamada ruushku waxay qirinqiirgeliyeen magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankaasi oo ay ku jiraan caasimadda kief iyo magaalada labaad ee ugu weyn ee kharkiif ciidamada e moskow waxay la wareegeen gacan kuhaynta magaalada koonfureed ee kharzon goor hore laakiin hemi kasta oo ruushku ku doonayay inuu si deg deg ah ula wareego waxaa ka hor istaagay iskacaabin adag oo kaga timi xoogagga yukreiniyaanka ah buja oo ku taalla duleedka kief ayaa u noqotay saldhig istaraateji ah iskudaygii ruushka uu ku doonayey inuu ku galo caasimadda si kastaba a ahaatee markii uu ruushku ciidamadiisa kala baxay gobolka kief dhammaadkii bishii marj isagoo oo sheegay inuu hadda diiradda saari doono qabsashada gobolka dombas cambaaraynta dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey ayaa bilaabmay inay soo baxaan intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegay busha bishii abril karim khan oo ah madaxa dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa yukrein ku tilmaamay goob ay ka dhaceen bishii juun ruushku waxa uu si buuxda gacanta ugu dhigay shan meelood meel guud ahaan yukrein oo ay ku jirto koonfurta magaalada dekedda ah ee maribol kadib bilo dagaal culus uu socday jiidaha hore ayaa si weyn loo xoojiyey bartamihii sannadkaasi laakiin horraantii sibteembar ciidamada kief waxaa u suurto gashay inay ka faa'iidaystaan joogitaanka diciifka ah ee ruushka ee waqooyi bari yukrain kadib markii dagaalyahanada ruushku dib ugu gurteen donestig iyo e dhinaca koonfureed natiijadu waxaay noqotay weerar hogaal cilis ah oo deg deg ah oo layaab ku noqotay kriminaalka taasi oo keentay in ciidamada ukrain ay dib ugu soo ceshadaan agag badan oo ku yaalla gobolka kharkhiif weeraradu waxa ay burburiyeen in ka badan afartan boqolkiiba tashiilaadka tamarta ee ukrain taasi oo ka dhigtay dhammaan magaalooyinka kulayl iyo biyola-aan xulafada reer galbeedka ee uh, ukrein ayaa sheegay in weerarada goobaha muhiimka ah lala beegsanayay ay tahay wax aan loo dul qaadan karin waddamo ay ka mid yihiin austreelia canada france switzerland the united kingdom u s a iyo au ayaa saaray cunaqabateyn kala dambeeyey shakhsiyaad miisaan ku leh ruushka hay-ado kala duwan iyo afar iyo toban diyaaradood si loogu xakameeyo weeraradaasi dowladaha maraykanka iyo midooda yurub ayaa bixiyey inta badan gargaarka militari dhaqaale iyo bina'aadannimo ee yukrein dagaalku waxa uu sababay muddo ka badan saddex boqol iyo toban maalmood oou socday amaba toban bilood iyo badh khasaare mood iyo maalba leh waxaana natiijooyinka hordhacah ahi sheegeen dhimashada ugu yaraan labiyo afartan kun laba boqol iyo shaniyo sagaashan qof dhaawaca in ka badan koobiyo konton kun boqol iyo soddon qof dadka la waaye ayaa qiyaasa ahaan dhan shan iyo toban kun oo qof halka ay ku barakaceen ku dhowaad afariyo toban bilyan oo qof dhismayaasha burburay ayaa ah boqoliyo afartan kun iyo weliba khasaare hantiyadeed oo gaadhaya saddex boqol iyo konton bilyan oo doolarka maraykanka ah sidoo kale waxa uu duullaankani daaha ka, ka qaaday qalalaase dhaqaale oo caalami ah oo dhinacyo badan taabanaya intii lagu guda jiray sannadkaasi waxaa sidoo kale fashilmay wadahadalleed la doonayay in lagu dejiyo xaaladda fadhiyo foolkafool ah oo mar ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiin kale matalaya labada dhinac ayaa fashilmay sidoo kale ukala dabqaadidda ay madaxweyneyaal sameeyeen ayaanay waxba ka suurtagelin siday iskudaygii ugu weynaa ee madaxweynaha turkigu rajab dayib urdogan uu ku tegay labada dalba ugu dambeyn colaadda oo soo bilaabantay sanadkaasi dhammaaday horraantiisii ayaa gashay sanadkani cusub ee labada kun iyo saddex iyo labaatanka iyadoo aan weli wax heshiis nabadeeda la gaadhin